Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo wufdi ballaaran uu horkacay ayaa si heer sare ah loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Garad Wilwal International Airport ee magaalada Jigjiga, waxaana si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda deegaanka Soomaalida uu horkacayay wasiirka madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Xasan Maxamed Xuseen iyo weliba kooxaha fanka deegaanka Soomaalida oo si diiran uga qayb qaatay soo dhaweynta professorka. Soo dhaweyn kadib ayaa waxaa qolka nasashada ee Garad Wilwal International Airport kula hadlay warbaahinta wasiirka madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Xasan Maxamed Xuseen. Maanta waxaa farxad noo ah inaan soo dhaweyno Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah aqoonyahan rugcadaa ah oo u dhashay Soomaalida oo ah afraadda naadirka ah ee lagu tiriyo in ay yihiin dadka uga faa'iideeya aqoontooda iyo khibradooda deegaanada kala duwan ee Soomaaliyeed, isagoo in badan ka maqnaa deegaankan, ayna ugu dambeysay muddo 15 sano inuu soo booqdo magaalada Jigjiga. Inaan mar kale ku soo dhaweyno magaalada Jigjiga iyo deegaankiisa aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, ku soo dhawow magaaladaada Jigjiga. Professorku, waxaan leenahay waa afraadda aan ku tirin karaa annagu deegaan ahaan ama xukuumad ahaan inay yihiin dadka Soomaali isu soo jiidi kara ee meel isugu keeni kara ra'yi ahaan iyagoo isticmaalaya aqoontooda iyo khibradooda, gaar ahaan uu yahay qof khibrad iyo aqoon dheeraada u leh Soomaalida. Waxaa leenahay markaa professorku ha soo dhawaada mar labaad. Waxaana uu professorku u yimid in uu lagjarre ka jeediyo jaamacadda Jigjiga ama Jigjiga University inuu ka jeediyo laga bilaabo maanta iyo maalmaha fooda inagu soo haya. Deegaanka oo dhanna diyaar buu u yahay professorka, annaga oo hadda joogna eriboodka Jigjiga ee Garad Wilwal, kabinetkii deegaanka iyo madaxdii kala duwanayd ay kusoo dhaweynayso. Waxaan leenahay bagaad noogu timid magaalada Jigjiga, kusoo dhawo professor. Dhanka kale, waxaa isaguna isla qolka nasashada kula hadlay saxaafadda professor Cabdi Ismaaciil Samatar, sheegayna inuu ku faraxsan yahay soo dhaweynta diran ee loo sameeyey. Ilaahay iyo dadka Soomaaliyeed ee gobolka degan ayaa mahadle. 2003 ba halkan iigu dambeysay. Reer Jigjiga waana hoo, halkan jibriga waaga nu mari jirnay, eenu uulada iyo taaniyada iyo ahayn ayaa hooyaa tagu jaale nooga soo dhiibi jirtay timir. Markaa qoladanka jibriga ee baadhanaya dadka ayay tidhaha timirta u fura, markaa timirtay ku jeesanayaane innikay niga jeesanaya. Markaa halkan timir sidii lahaa maanta, maasha allah, in calan la sido Soomaaliyeed, in dad Soomaaliyeed meeshii xukumaan, in maamul wanaagsan ka dhashay, aad iyo itaal ayaan Ilaahay ugu mahadnaqanaa. Ilaahay baa mahad leh. Gabdhaha iyo ragga iyo madaxda iskugu timiday meesha, waxaanaan filanay in baadna tusteen, qalbi wanaagsan baadna tusteen. Ilaahay khayraynu siiyo. Ilaahay Soomaali sida ha isugu soo hadeeyo, ha isugu soo dhaweeyo. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaanaan filanay in baadna tusteen. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed sidaa wax u tuso, haduu noo tusteen. Dad baa ila socda fara badan, qaarkood dakhaatiir yihiin, qaarkood business baacmushtar yihiin, oo aynu isbaran doono haddii Alla ka dhigo. Markaa sacaadatul wasiir, wasaarada, dakhaatiirta, xubnaha bulshada dhammaantiinba aad baad u mahadsan tihiin. Dadkiina saxaafadda ise soo kallifeen, Ilaahay khayr haynu siiyo. Marka inaan magaaladii dib u soo arko, inaan gobolkii dib u soo arko, bal waxa lagu sugan yahay isbeddelku nooc u eeg yahay, waxaasaan u mid walaal. Marahanaan iman kari jirin baa jirtay waddanka. Marka inaan dad Soomaaliyeed meesha kugu soo dhaweeyaan, waxa weeyaan dadka adduunka kugu xiga waaya. Dhammaanteen wada bini aadan baan nahay, ama caddaan ahaw, ama madow ahaw, ama afrikaan ahaw, ama aasiyaan ahaw, bini aadan baa la weeyahay. Laakiinse bini aadamka laba waxbaa isku dara. Midna waa taa dadnimada Ilaahay noo abuuray, nebi aadam calayhi salaatu wasalaam ka nimidnay. Midna waxa weeyaan dadkad wax badan wadaagtaan, maaha abtirsiin oo qura. Abtirsiintu waa gidaarka abtirsiin leh.
وحوين وحكلو يسكوسون جيدان يا نجد دحية مركا دتك قبل كده كنا سوماليات يو تجمهورية دي بده جنب الدون كوان يسكحنا مسلم ككلنا وان يسكحنا مركا إن دتك يجد دحية مع دو حوين الفرحة دام لكوبي كريم ولا intaasi kadib ayaa waxa uu wafdi ugu soo kicitamay jaamacadda Jigjiga halkaasii oo professor Cabdi Ismaaciil Samatar uu ka soo jeediyay lecture dhinacyo badan taabanaya the way in which you have been told as to who you are and the way you have bought that you are a bottle you are Samarhon or Isaac or Ogaden or whatever the hell it is okay You have internalized that, assumed it, and you think you actually know yourself when you don't. Hadaba Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ay ugu dambeeyay magaalada Jigjiga in ka badan 13 sano ayaa waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa aqoonyahanka iyo ardayda wax ka barata jaamacadaha deegaanka Saad Abbas Ali Star TV Jigjiga